iyadoo bilihii la soo dhaafay abaaro ba'an ay ka jireen cadaadihii deegaanada hoos yimaada, waxaa ka curtay cadaadihii deegaanada ku xeeran roobka guga. Roob dadkii dunyadu ay ku diirsadeen ayaa ka da'ay degmada, waxaana sidoo kale roobkan uu yahay mid ku soo aaday xilliga loogu baahida badnaa oo deegaanada hoosaga cadaado ay ka jireen macluula iyo xaalado adag, meelaha qaarkoodna xooluhu gabaabsi ay ku dhowaayeen. Biyaha ayaa ahaa baahida ugu badan ee qabeen dadka ku nool miyiga cadaadihii deegaanada ku xeeran. Maalmihii la soo dhaafayna waxaa socday gurmadyo biyo dhaamin oo aan loo kala harin. Maantayse intooda badan deegaanadu gacan aadana waa ay ka kaaftoomeen oo raxmadda eebbe ayaa u timid. Xareedda ayaana inta badan galangalcaynaysa deegaanadii shalay oo manaha ahaa. Qaar ka mid a bulshada cadaado oo aragtidooda inala wadaagay ayaa sheegay in raxmaddan eebbe ay timid xilli laga rajo dhigay xoolihii oo nacfi beelay laguna ilxumaa nolosha miyiga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya 114-ta. ilaahay wuxuuna siiyey raxmaadkii culayskii xalay gelinkii hore iyo shalay nahayay, alla waa naga reebay. Waxaan joognaa magaalada cadaado, geesaheeda roob baa ka da'ay, roobkuna ma sinna bilowguu yahay. Qoobay aad iyo aadaan ilaahay ugu mahad celinaynaa ummadda islaamkana, waxaan leenahay ha lagu shukriyo. Waa mahadsannahay xalay. Wixii ka dambeeya 4 saac 3 saac madar ayaa noo muuqday. Kulaylkii ilaahay waa naga reebay, haddana waxbaa noo muuqdaa. Meelo badanna roob baan ka maqlaynaa, damo ayaa nalo kaga soo sheegaya. Ilaahay ha noo soo kaaya raaciyo. Haddii ilaahay ha lagu shukriyo meel kasta oo la joogaba. Madarku waa bilowday. Roob aad iyo aad aan ugu maxdaqaan ugu qabowsanay ayaa ilaahay goynay casa wajala na siiyey. Cadaado iyo deegaanmada ku xeeraan oo dhan barwaaqo xareeddaasaa ka waran, allahaasaa noo ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Biryahaana kulayl aad iyo aad dadku u gubay baa mataqaano, aad iyo aad u wareereen, xoolihii waxa weeye dhaafeen, aad iyo aad dadku aad iyo aad u niyad xumaayeen. Allihii weynaay oo waxa weeye dadka abuurtay oo koonka iska lahaay, allahaasa waxa weeye dadkii soo waraabiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayna ilaahay inuu noo siyaadiyo meel kastoo muslimiintu joogtana, ilaahay inuu gaarsiiyo. Ilaahay baan ka baryayna, alla weyn ayaan u baryaynaa. Magacaygu waa Cabdifitaax, waa doctor Cabdifitaax Salaad Jaamac. Ore cadaada ah, alxamdulilah uma alxamdulilah, ilaahay yaa ku mahadsan. Xalay annagoo ilaa shalay kulayl la seexan weynay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala roob na siiyey saakay. Raxmaddan eebbe waxay ku soo aaday iyadoo maalmihii la soo dhaafay gurmadyo aan loo kala harin loo samaynayay dadka ku nool miyiga cadaada iyo deegaanada hoostaga, kuwaasi oo xaalado adag oo nololeed ay soo wajaheen. Haddase waa ay ka baxeen oo raxmadda alle ayaa u hortay. Shaafici Sharif Maxamuud, CBA, cadaada.